haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawad yar ku soo dhawaada calan sida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay ahlu sunna wal jamaaca oo dooratay madaxweyne isla markaasina kadib markii doorashada madaxtinimada halkaasi ay ku qabteen ayaa waxaa loo doortay ninkii horey buu ahaa hogaamiyahooda isla markaasina sheikh shaakir ayaa iminka waxaa la tartamay sad laba kale isla markaasina tartankii ayaa ugu baxay si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya doorashada halkaasi ka dhacday isla markaasina madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ama nabad iyo nolol oo madaxa gacmaha saartay isla markaasina soo jeediyey in halkaasi uusan mar kale ka dhicin doorashooyin kale isla markaasina tii caawa noqotay mid kaliisa ah oo ama maanta dhacday gelinkii dambe ku noqotay mid kaliisa isla markaasina si weyn loola yaabay kadib codayn ka dhacday magaalada dhuusamareeb sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha galmudug ee garabka ahlu sunna wal jamaaca isla markaasina si weyn ugu soo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya oo ay ku heshii waayeen qorshaha maamul dhisada galmudug isla markaasina dowladda ay dhinac isku koobtay ayagana dhinac isku koobeen halka dhinaca kalena madaxweyne xaaf uu yahay oo gaalgacyo ku sugan yahay doorashada ayaa waxaa codeeyey xildhibaanada baarlamaanka galmudug ee shalay ay soo xulistay ama ay soo dhammaystirtay shalay ahlu sunna wal jamaaca waxaana la sheegay inay la tartameen laba musharax oo markii dambe tanaasulay iyadoo kadibna xildhibaanada ay codeeyeen gacantaag u doorteen sheekh maxamed shaakir oo halkaasi ay ku doorteen si kastaba ahaatee markii arrintaasi ay labada musharax ay ka tanaasuleen sheekh maxamed shaakir ugu tanaasuleen ayaa baarlamaanka ahlu sunna wal jamaaca ay u taageen gacan isla markaasina ay ku doorteen halkaasi madaxweyne doorashada madaxweynaha galmudug ee qabanqaabinaysa dowladda federaalka soomaaliya ayaa la qorsheeyey berri oo khamiis ah inay dhacdo si caadiya isla markaasina dhuusamareeb ay ka dhacdo inkastoo iminka ay soo baxayaan warar sheegaya ama iminka aan soo tabi doono isbeddel in lagu sameeyey isla markaasina beesha caalamka ayaa soo saartay cadaadis aada u xooggan isla markaasina hodobkeen xiga uu noqon doonta ama lasoo saarayba in halkaasi dib loo dhigay si kastaba ahaatee beesha caalamka ayaa si weyn ugu soo horjeesatay dowladda federaalka soomaaliya ayagan naftigooda qolka ay isku xireen isla markaasina ay doonayaan in halkaasi ay ku doortaan ayagana madaxweyne si kastaba ahaatee xaaladda galmudug ayaa aada u kacsan isla markaasina nabad iyo nolol ayaa doonaysa inay dhammaan dadka kasoo horjeeda ka takhalusiso isla markaasina dadka kasoo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya ayagana waxay doonayaan inay iska dhiciyaan farmaajiyi khayre isla markaasina oo rabshado ka wada maamulka galmudug isla markaasina doonaya daday ayaga lacag siiyeen ama jeebka ay ku wataan inay halkaas ay soo gaarsiiyaan ama ay madaxweyne ugu dhigaan si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa caawa kacsan isla markaasina ahlu sunna wal jamaaca ayaa halkaas ku dabaaldegaysa dhinaca kale isbeddel ku yimid doorashada madaxweynaha galmudug ee garabka dowladda federaalka soomaaliya ayaa iminka warsaxafadeed ay soo saareen guddiga doorashooyinka madaxweynaha galmudug ee garabka ay taageersan tahay dowladda federaalka ayaa lagu dhawaaqay in muddo saddex maalin ah dib loo dhigay doorashada madaxweynaha doorashada oo qorsheheedu ahaa inay dhacdo khamiista ee berri ah ayaa haddana laga dhigay maalinta axadda ah ee labada bisha febraayo isla markaasina ay dhici doonto guddiga ayaa sheegay inay go'aankan qaateen kadib codsi ka yimid guddoomiyaha baarlamaanka galmudug ee garabka dowladda maxamed nuur gacal iyo qaar ka mid ah musharaxiinta maanta khudbadaha u jeediyey baarlamaanka uu hogaamiyo gacal hase yeeshee ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxa u sheegay in ay dib u dhigistaani ay ku timid cadaadis beesha caalamka ah oo dowladda uga digtay inay qabato doorasho aan loo dhammayn isla markaasina dhammaan dadkii isku soo sharaxay iyo saamilayda siyaasadda galmudug ay ka maqan yihiin qoraal ay shalay soo saartay ayaa saaxiibada caalamka ee soomaaliya waxay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo ifbaxay galmudug intii lagu guda jiray marxaladihii gabagabada ee dadaalka socday bilaha ee maamulka cusub lagu dhisayo galmudug isla markaasina iminka ay kala jabeen doorashada ayaa waxaa diiday musharaxiinta mucaaradka oo sheegay inay nidaamka ay wax u wado dowladda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaare khayre aysan doorasho ku geli karin isla markaasina ayba tahayba wax iska cad in halkaasi qofka uu ku guuleysanayo uu jeebka kusii haysto waraaqadiisa khudbada dhinaca kale go'aanka doorashada kadib lagu dhigay ilaa iyo axadda ayaa imaanaya iyadoo oo maanta sheekh maxamed shaakir cali ama warkayna hadda aan ku sheegnaba loo doortay madaxweynaha galmudug ee garabka ahlu sunna wal jamaaca kadib codayn ka dhacday magaalada dhuusamareeb isla markaasina howlkii halkaasi uu ka dhacay codayn
شيخ محمد شاكر ايا وحا دورتي خليبانا بارلمانك غلمودق اي شلي اي سو اي اي سو دستي اهل السنه والجماعه سمركاسينا غرب اه سيك سبها اهاتي قف وليبا غروديسا اسوس اسكو سو خريا اسلام مركاسينه مدحوينه يا بارلمان ايو دورانيا احد سو سوتا ايا لا فيليا ان هلكاسي نبد ينول اي ايغنا سو سارتان مدحوينها اي دونيان اسلام مركاسينه هلكاسي لغا يابا ان خلاف خوبن او كدشو dina akala turkiga oo maamulka gobolka banaadir u balan qaaday ee balanqaad waaweyn u sameeyay xarunta aqalka dawladda hoose ee xamar ayuu ka dhacay kulan gaar ah oo u dhaxay gudoomiyaha gobolka banaadir duqa caasimada muqdisho umar maxamuud maxamed finish umar finish oo kulan la qaatay wafdi oo hor kacay madaxa hay'adaha bisha cas ee turkiga u qaabilsan arrimaha soomaaliya master mustafa sahin firad kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir iyadoo arrimaha looga hadlay ayaa ugu muhiimsanaa horumarinta daryeelka bulshada gaar ahaan ee quudinta dadka barakacyaasha ah iyo qoysaska danyarta ah waxaana sidoo kale waxyaabihii kulankani loogu hadlay ka mid ahaa xoojinta howlaha kor loogu qaado bilicda soo celinta caasimada ee magaalada muqdisho kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxda hay'adaha bisha cas ee turkiga u qaabilsan arrimaha soomaaliya master mustafa sahin firad isagoo sheegay in hay'adaha ay diyaar u tahay inay ka qayb qaataan arrimaha xalka waaro loogu gaarayo barakacyaasha gudoomiyaha gobolka banaadir aana duqa magaalada muqdisho cumar finish ayaa ka hadlay waxyaabihii ay isla meel dhigeen madaxdii bisha cas islamarkaasina uu ku ammaanay in halkaas howlo waaweyn ay ka qaban doonaan si kastaba ha ahaatee turkiga ayaa iminka garab taagan dowladda federaalka soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeed isla markaasina wax weyn ka sii doona halkaasi dhinaca kale mucaaradkii ugu waaweynaa ayaa afka soo furanaya isla markaasina warar xasaasiya ayaa soo socda fadla nala joog oo warbixinadeena xiga daawo dhinaca kale ilhaan cumar oo ka hortimid qorshaha donald trump ee bariga dhexe isla markaasina si weyn usoo jeedisay hadal ilhaan cumar oo ka tirsan kongareska maraykanka ayaa si weyn uga hortimid qorshaha nabadda bariga dhexe ee uu soo bandhigay madaxweynaha dalkaasi donald trump qoraal ilhaan soo bandhigtay soo dhigtay bartiida fariimaha gaarka ah ee twitterka ayay qorshaha la sugayo ee trump ee ku tilmaamtay mid dhac ah oo aan lahayn mid nabadeed ayay tiri sidoo kale waxa ay shaacisay in weli lagu dhegan yahay isaga iyo ra-iisul wasaaraha israa'iil isla markaana qorshahan uu yahay mid ceeb iyo khiyaano ah ayay tiri intii lagu sameyn lahaa soo jeedin xilka qaadin oo la dacweyn lahaa labadan hogaamiye ee lagu dhegan yahay inay gaaraan qorsho nabadeed waana arrin ceeb iyo khiyaano ah ayay tiri ilhaan cumar oo qoraal soo dhigtay barteeda gaarka ah ee twitterka ilhaan cumar oo hadalkeeda sii wadata ayaa sidoo kale carabka ku dhufatay in qorshaha madaxweynaha maraykanka donald trump uu soo bandhigay uu yahay mid aan loo dhammayn isla markaana aan laga qayb gelin dhinacyada ay khuseeyay arrintaasi hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo trump qorshahani uu ku dhawaaqay xilli uu garab taagnaa ra-iisul wasaaraha israa'iil netanyahu sidoo kalena sheegay in qorshihiisa bariga dhexe ay fursadii ugu dambeysay ay ka heli karaan falastiin ayuu yiri si kastaba haatee ilhaan ayaa tiri nin maxkamad ku socoto oo iminkaba xilka laga qaadi rabo inuu qorshahaas weyn gaaro waa mid khiyaano ah ayay tiri dhinaca kale senator farole oo eeden ujeediyay madaxda dowladda federaalka soomaaliya isla markaasna cambaareyn xoogan ujeediyey cabdiraxmaan maxamuud farole oo kamid ah xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadooda yahay deegaanada puntland ayaa ka hadlay khilaafka dhinaca waxbarashada ee isdhexgalay dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka puntland waxa uu sheegay in warbaahinta kula hadlay garowe ee dowladda federaalka aan looga baahnayn inay kala furfurto waxbarashada puntland isla markaana uu sheegay in agaasimihii imtixaanka wasaaradda waxbarashada puntland axmed shahiid ay la wareegtay dowladda federaalka soomaaliya maaha in dowladda soomaaliya ay furfurto waxbarashada puntland hadda wuxuu yidhi hadba sargaal in ay qaadato sax ma aha hadda agaasimihii imtixaanka waa la dafay oo yidhi oo la taliye ayaa laga dhiga ayuu yidhi dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka puntland ayuu senator farole ugu baaqay inay adkeeyaan ku dhaqanka dastuurka dalka sidoo kalena uu sheegay inay puntland xaq u leedahay arrimaha waxbarashada wasiirka waxbarashada soomaaliya xildhibaan cabdulaahi godax barre ayaa dhowaan sheegay in ardayda puntland gaar ahaan kuwa dugsiyada sare aan wax shahaado ah la sii doonin ilaa iyo ay ka qayb galaan imtixaanka dowladda ayaa layidhi si kastaba ha ahaatee farole ayaa arrintaasi iminka arrintaasi sheegaya dhinaca kale gaar ahaanba gudoomiyihii ayaa iminka kasoo soo hadlaya xilliga doorashada oo markii aan farsamada isla fiirino guddiga farsamada iyo qaabka ay u dhacayso iyo saacadda aan idiin soo sheegi doono aadaa u mahadsantihiin
kulanka todobaad waa noo xiran yahay een waxa noo ballama xilliga doorashada aad waligaa raado waa maasantii markale ee kaasi wuxuu ahaa aad maqleysaan toos u socday ee gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee galmudug master gacal iyo xilibanadii halkaas ku sugnaa isla markaasna hadal jeedintii imi ka soo gabagabeeyay xaaladu waa washwash fadlan la joog oo daawar bixinadeena xiga waxa macquul ah in isla caawa ayagana ay musharaxiinta ahlu sunna wal jamaaca ay ka dhageystaan khudbadahooda haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurtu waa weynayd yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi